بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Cabdimahad Xasan Faarax taariikh nololeedkayga si kooban hadaan uga hadlo anigu waxaan dhashay sanadkii 1996 waxaan ku dhashay tuulo kamid ah gobolka Mudug bariga gobolka Mudug oo hoos tagta degmada Hobyo iyo Xaradheer u dhaxaysa degmooyinkaas u dhaxaysa ayaan ku dhashay dugsigii hoose dhaxay sarna waxaan ku dhameystay magaalada Muqdisho haddana gaalkaan jooga runtii inaan wax uun hal abuura ama maanso aan sameeyo anoo yar bay ugu dhalatay oo maartay ma sameey karaa anoo yar waxaan u baahdo anoo si maartay cilmiyeysan u sameeyeen laakiin inaan wax sameey karo oo waxaan sameeyo bulshada u soo bandhigi karo waqti dambaan ogaaday oo waxyaabo badan sameeyo kadib kalsooni buuxda aan isku qaatay anigu kalsooni yeeshay inaan maartay waxayga bulshada u gudbi karo waxaan sameeyo xilli dambe ayaan kalsoonidaas helay oo ilaa iyo 2013 meelaha boqolkiiba boqol waxaan uga hadlaa wacyiga markaa jira iyo waxyaabaha la wajahayo iyo bulshadu meesha aan israado way u socotaa oo waxba kaga qaldaray waxba meeshaan wax saxid ka rabta tala bixin baa ka gabiya wax kala kama gabiyo way jiraan waxyaabo badan baan sameeyaa oo maarta in lagu qoslana keeni kara dadka qaarna inay wax ka faa'iideen keeni kara waxa kamid ah hadaan fiirino tusaale ahaan jacbur baa jira la yiraahdo Donald Trump oo soo baxay xilligii madaxweynaha Mareykanku xilka soo sharaxay jacburkaas wuxuu oranayay wuxuu ka sheekeynay macnaha tartankii ka dhaxeeyay Clinton iyo asaga oo aan ku cabiray inuu Donald Trump gabaga uu sameeyay asaga gabay ahaan ka sameeyay macnaha oo dhahay asaga sameeynaya amal jacburkaas wuxuu ka hadlayaa tartankii ka dhaxeeyay iyo loolanka siyaasadeed ka dhaxeeyay Donald Trump oo Donald Trump tirinayo oo kaga hadlayo islaantii la tartamaysta xilligaas ayaan ka metelay markaa wuxuu leeyahay joodare ninkii ku hurdi jiray ciida lagu tuuri nin xamaala jiray baa baryahan fuulay dabaq dheer dawladihii quwada weyn lahaa maanta soo dhacay Clinton la yaabnay haday diiday gurigeeda in Mareykan doortay rabtaa qumayo weeyaan sharaftiina way naga dishiya magaca fiicnaay taageerayaasho dhan bay nagu diraysaayeen su'aal baa ka taagan hadii aan xilka u dhiibno oo lagu wareejiyo nuclear qaaradaha dhaafa dadka inay ku laysaabo way dhici karaysaayeen qatartaas damiya ka noqon waan cabsanaya waa jacbur suugaanta meelihii kafta ka u sameeyay way badan yihiin oo maaragtaa maansooyinka aduu aan isaga sameeyay in la isaga maaragtaa la isaga waxa jirta jacbur kale oo oranaya nin walba heblaayaan jeclahay suuqa ayuu marine asaagiin cirku tagay intaad gabar sirayseen adduunyada nuclear lagu tartamay jaqafiya saaraad mid kale oo oranaya jira haddaan sida Ethiopia hawada miig u direlayna intaan geela raacaynay arigi dhaansheene rag allow halgaba hawl adduun galin ba wacay inkastoo aanan saa ugu dhiiran heesaha iyo masana way jiraan waxyaabo badan oo heesaha ka sameeyay oo heeso badan oo sameeyay way jiraan waxa kale oo jira riwaayado badan oo ay kuna sameeyay oo qaarkood duuban yihiin oo aniga laftayda wax ka metelay tusaale ahaan hees baa jirtay jacaylah oo ka hadlaysay macnaha nin waqti badan wuxuu sugayay qof la ballamay macnaha waqtigiisa soo gaaray oo xilligii intii soo qaad ka ahayd sameeyay oo oranaysay heestaasi waxay oranaysaa sidii baan heblaay seexda qolkii siigada badnaa sidii baan heblaay seexda qolkii siigada badnaa sariirtuna halkii dhanna uga ma socan mid kaleena sugi waxay oranaysaa sidii baan heblaay seexda qolkii siigada badnaa sariirtuna halkii dhanna uga ma socan mid kaleena sugi meeshaad surtana labadaadi sawir kama siibin wali meeshaad surtana labadaadi sawir kama siibin wali sanadkina idlaa soonkana xilliga siyaadu ku yahay saan culi sida samiriya naftiisa sabaadishay hees noocaas ay ahayd oo ayadu lafteedu aan dhamaystirnayno hadda aanan meesha ku wadahaynaydo dhamaystiran riwaayaduhuna way badan yihiin oo riwaayadaha hadda aan sameeyay iyo kuwa aanan wili soo bandhigin ba way isku leeyihiin
waxa ugu caansan riwaayad la yiraahdo British Plastic and Below Admi oo aan wali maaragtaa hadda bulshadu si fiican aan u wada gaarin badankood riwaayadda British Plastic and Below Admi waxaan maleeyaa dad yow badan oo qaar qaybo kamid ah arkay inay jiraan waa riwaayad ka turjumaysa tahriibta iyo aqoon yarida isbiirsaday dhibaatooyinka ay leeyihiin ayadana markeedan hadii ilaahay la arki doono oo soo bixi doonta tahriibta iyo aqoon yaro haday isu kaashadaan ciladaha ka imaan kara qofku hadduu xataa meelo kale u tahriibo wadamo kale u tahriibo inuu aqoon leeyahay oo cilmigiisu isku celcelsho aad u fiican tahay laakiin qofka aan aqoon lahayn tahriibna aada mushkiladda ay ka laga dhaxlayo ayaan ka sameeyay riwaayadaas waana la arki doonaa hadii ilaahay waxaan horta si kaga faa'iideysanaya halkaan inaan mahadcelin ballaaran soo jeeso bahda warbaahinta Halmaal Media oo in badan dadaal badan bulshada kula dhex jirta oo maaragtaa hawl adag bulshada u haysa si maaragtaa iska wuxuu qabsana u haysa ayada oo hadda meeshan meel ka horeysa aan waxyaabo badan oo bulshada ay u soo gudbiyaan aan ka arkay aniga qudheedana waxyaabo badan oo aan anigu sameeyay bulshada u gudbiyay aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa Halmaal Media haddaan halka uga soo gudbo bulshadu waxba ka dhaxaya bulsho walba aniga iyo bulshada waxba naga dhaxaya bulshada guud ahaanteedna waxba ka dhaxaya anigu bulshada qof kamid oo baanahay waxa weeyaan marka aad fiirisid xilliga lagu jiro iyo xilliga la soo dhaafay qof waliba waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada u soo jeedinaya waqtigii la soo maray in wax laga barto waqtigii la soo maray qof walba heba sanadiyada uu joogo dunida joogo wixii soo maray inuu wax ka barto oo uu ku cibra qaato gabay baa jira yar oo maaragtaa oranaya qarni tagay waxba laga qabtaa yaad qalfoof noqon qalwan bay adduunyo u quntaa tan iyo qaabiil qumaatina waxay ugu qulqulay toora siiqayaan qaruun waliba qoom bay dhaxleen qaaradaha guud qaraabiyo dadkuna waa qabiil qoys badalay qoys qof baana loo qaybiyo nolosha qaaska udaydiyo ninkii ii qalmo aniga qayrkeeya qasab weeye sooyaal qornaa xog ka qaybaayay qabar oday qaxuubihi tabshaan lagu qasaareen qarqoor aabaha lagu qaldo qaflad hore rag ugu qiil baxsho furay qataarkeed qunfulkeediyo ku qarimood la qalibnaataa qob socodiyo inaad qolof tahay kugu qiraysaa qarqoor aabaha lagu qaldo welina qaariyaalo inay qoobka dhiig ka qubtood jirto qodaxdeeda qob socodiyo inaad qolof tahay kugu qiraysaa qisar runa qulubtay gashana dhab ugu qeyrooto quraanki aliyo qowlkii nabi lagu ma qeexeena qasadkeedu waa qola inay ku cibra qaataan oo qisada iyo maaragtaa qisooyinka quraanka kariimka tabinayo waxa loogu talagalay intaas oo juhdiga Ilaahay ku baxshan subhanahu wa ta'ala in bulshadu ay ku cibra qaadato